السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودوا هذا أدمان سومالي وين مر بعدهم كتوكتان عاد بني سودوين يا سنة قورة وعن سنة كسنة كسلان وقارسية بش بش يبرواقه ينبت قليو انتا تصوب بضان ايسان خطبت وشيدي ان الله ونحرستي آذان عبد الله عثمان ايا ربا انان انو وضطارو een khudbadan waxa la jeediyay xilligii xurriyadda 2 July 1960 Somalia adigoo daqiiqadan dalanaysa waxaad leedahay waji waxaad leedahay magac ilaahay ha ku nabad geliyo ilaahay ha ku magan geliyo cimri dheerna ilaahay ha ku siiyo wadaniyiinta soomaali anigoo idin ogeysiinhaya idinkuna ogeysiinhaya qalbi farax badan kabuuxa dhalashada jamhuuriya soomaali iga aqbala inaan wada jir isku faanino kulligeed kala soo annaga oon lahayn oo dagaalka aynu soo wada gadalnay soo wada gallay xorriyada maanta noo dhalatay maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda soomaalidahu ay leedahay taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno taariikhda ummadana ummadda iyada soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa saad ka warqabtiin dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karayaa sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa rajooyin badan oo wax badan aan waqtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin garuubta iyada ayagoo shay keliya ay yihiin maanta waxaynu nahay soomaali baan nahay maanta maanta waxay nahay xor talada iyada gacantana ay noogu jirtaa aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor dowlad oo adinka gacantiina ku jirtaad leedihiin waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin waa gallad ilaahay waa gallad ilaahay waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badana ay nagala joogto marag ha ka ahaado rabidda iyada aad aynu u doonayno aan u rabno inaynu jecel lahay shucuubka adduunka inaan wanaag xariir wanaagsan inaynu la lahaano dhawaqa dhawaq noogu horeeya sidii caruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalimka nabadgelyo ha heleen oo ilaahay ha siiyo intii lillaahi iyo nabad doonays nabad iyo wanaag kulli ah middaasu waa mid duca ah oo lillaahi naga soomaaliyay meel alla meelaad joogtiinba ila reyreeya oo ila farxa Thank you.
dabag iyo halka lagu soo qoray salaam aleekum marka koobaad salaantana waan idiga qaaday dhamaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan idin ku hambalyeynayaa maalinta xurriyadda Soomaaliya ee 26ka Juun iyo 2 July oo fooday nagu soo haysa ama farcashay nagu xigto anaga caawa walin waxaan ku jiraa aniga 26 maanta 25 bay tahay waana 10kii fiidnimay xogaa marka Soomaaliya laakin xalay bay ahayd 26kii Juun maantana waa lagu jiraa ila maanta laakin Soomaaliyan la qaybsanaya aniga meel ka aan joogo xeega ma gelin saacadda Soomaaliya ka noqoto 26kii Juun weyn oo dabaaldegina soo saxma adi aad baan dhamaantiin idin soo wada dhaweynaya soo dhawaada si share gareeya hambalyada kaliya caawa uma soo gelin laakin waxyaabo badan bay isdul saaran isxambaarsan marka waxaan rabaa inaad si shar garaysaan soo badataan waxaan idin hayaa warbixino muhiim u ah dadka Soomaaliyeed maalinta farxadda ayaan la sugayay waa warbixin la ii soo diray shakhsiyaad si gooni gooni ah ula kulmay ra'iisul wasaaraha intii uu safarada ku jiray walow aan jeclaan lahaa life-ka inay toos igala soo qayb galaan laakiin haddana waqtiyadoo kala duwan awgood was haleeli weyne hase ahaatee codad ayaan idiin hayaa waxaan jeclahay marka si ay dadka u wada gaadho fariintan ay dadka u wada gaadho inaad sii share garaysaan intiina hadda ku jirto waa maxay asxaabta bejkayga hadda 100,000 waxaan malaynayaa waa ka badan tahay followers kamla 112,000 weeye dadka ku jiraana aad bay u tira yarihiin marka share ta taabta warbixin baan idin la wadaagi doonaa haduu ilaahay yiraahdo ku saabsan wareysi yani shakhsi ka mid ah culimada Soomaaliyeed uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha waliba si gaar ah xilligii uu ku jiray safarkiisii Norway xogogaal yani qofku marka uu public soo istaago oo dadka la hadlayo wax badan buu xeerinayaa wax badan ma sheego laakiin markuu shakhsi gooni ah la hadlayo way ka duwan tahay way qofku wuu qodqodayaa su'aalo weydiinayaa waxyaabo gubayaa jira waxyaabo dhibayaa jira wax walba adiga laga yaabo inaad isweydiinaysay ayuu qofkaas weydiinayaa markuu si gaar ah ula hadlayo waliba markuu yahay qof ay la soo wada macaamili jireen ama soo wada noolaayeen ama asxaab soo wada ahaayeen ka hor intuusan xilka qabanin marka warbixinta saan idiin hayaa walaalkay oo Norway jooga ayaa ii soo diray ilaahay ha ka ajar siiyo oo ka mid ah culimada Norway marka codkaas ayaan idin la wadaagi doonaa waxaan rabaa inaad share sii tirahdaan inta aydaan intaanan codka daarin waa idan codka daaro intiina yar oo daawanaysa manfacayo dadka Soomaalida dhamma rabaa inuu gaadho marka share taa la sii badiyo dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamayaa aad iyo aadna waan idiin soo wada dhaweynayaa arrintan waxay ku saabsan tahay marka waxyaaba fara badan dhaqaalaha Soomaaliya Ehtopia iyo Soomaaliya badaha la sheegayo ee la leeyahay Soomaaliya Ehtopia qaadanaysa iyo waxyaabaha noocaaska ayuu ku saabsan yahay marka waan inoo daari doona haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa intaanan daarin ka hor inaad intiina ku jirtaa aad share tirahdaan dadkaada wada gaarsiisaan codka markaan daarana WhatsApp ahaan baa laygu soo diray xoogaa asax inuu yahay in kalena kula idinka ay sheegi doona markaan shido soo daacadka waan soo deynayaa dadka soo bataano codka dadka oo dhan baa rabaa inay hal mar la wada dhigeystaan marka waxaan jeclahay inaad intiina ku jirtaa share si tirahdaan kolay dadka duuba soo ka kacay baan u maleynayaa subax bay idin tahay Yurubna hadda iyada laftirkeeda waa laga toosan u maleynayaa
aan mareekana anaa ugu dambeyno oo intii naga horeysay malaha dabaaba sirta isu dagaayay ma filay oo saxdeen marka aad iyo aad waxaan doonayaa marka inaad codadkan intaanan shidin inaad sheerta taabataan hal mar sheerta taabta sii kordhiya sii faafiya marka ka bacdi baynu aan inoo daari doona haduu ilaahay yiraahdo ciwaankaga caadiga kuma sheer garayn gulkaada aniga laftarka ciwaankaga ku sheer garay واو ما شاء الله صوبتين صوبت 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 تقعد كهدا نشيد الدونة هدو لها يرهدو اوكا لانا قلو افتر كينا شارت الاكسي ومحايد دي ديبل ان Okay. Okay. عاد كان شي ضيع هالدبا. يعني انتي ناكو جرتان ومالاني يا هذي ارتو. انا كان نقطان. صومالي دي انت هذا كان الريبريسنتاتيف. وكيلو. وكيلو صومالي دي ناد كان نقطان. صومالي دي انت هذا كان مركا. عاد كان شي ضيع ديار موتهين. شير قرينا سودا ما شاء الله عمر هذه أدب ما هتصنت هاي أدب ما هتصنتين دمانتين هذه أدب أنا دكم هذا علنا يعد كوا كنا هذو قابني هاي وان يرد الله عيا هلا يشجعوا إن شاء الله مركا أنتي هذا أنت شير قرينا سين صوق شهر ومرينا كده بقي عد كان وحوي هاي حلقة عد عد عضون المركز مقشر دينات حوجا أنا فهمين مركا أنتي هذا صوق شهر محاربة عد كان أنا دلوا ضايقي وحوي هاي نقفكم مركا وصوق وحل هيا أو سو استعجو ميل ببلجا وحكها الله أنت بدن هذا الله سكن معقولة أو أنا يعني حوجا قال هاس ده تكسر هاس مصي أنت بدن وأرنتك ودول مرة أرنتك ما هدا ودول مرة لكن مركا الله كلانته أود ميس وده فريستان وحيابك بادر جرين يي يوفر بدن أت كل حاجة شوته سؤال يجواب أي نقطة شيء كذا الله يسهر فريست فيس تو فيس وأت كتر أدقف كم سؤال كذي جاية مثلا محا وحيابها شكوا أما تهم كوكاجة شراء أردن محا أرنتك هاس كتشرة يعني جوابها قفك وكسينا يو waad ku qancaysaa soomaa dhamaantii inaan ku wada qancnaa rajaynaya marka ayantii dhawaad markuu raisul wasaaruhu uu shirka forum ka ah ee ka dhacay Norway uu ka qayb galay ee madaba reer Norway ahaa dad waxa la kulmay saxaafar badan buu kula ahaa meesha dadkii uu la kulmay shakhsi kamida oo waliba kamida culimada Norway waan aad ugu mahadcelinayo ba ila soo xariiray markuu la kulmay ka bacdi si guud baan marka waxaan ku dhahay bal hadii aad la kulantay ood horena saxaab u ahaydeen waxyaabo badan dadka maanta khalkhal gelinaya ay iska jiraan oo siyaasada dhankeeda uu crisis kaga dhacay bal xog to hoose dad saaxiibaabada haydeen laakin haddii qof xil hayo uu noqday marka haddii gooni uu la kulantay xogti aad ka sii wareysatay oo dhan baan rabaa inaad isoo gudbiso khayr Allah siiyo whatsapp ku igu soo duray isagoo cod ah wuxuu kala la kulmay raisul wasaaraha maaliyadda oo kala hadlay waxyaabo badan oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo waliba Soomaaliland iyo maxkamadda Soomaaliya iyo arinta badda iyo safarkii raisul wasaaraha ee uu ku tagay Ethiopia iyo waxyaabaha soo dhana oo hal mar intay soo hoos galeen dadkuna ay qof walba uu isugu markaas aqligiisu siinay oo turjuntay marka waxaan rabaa hadda codkaasi oo aan isku soo wada duubay labada cod aan isku daba xijin doona in codka uu kaga waramayo kulanka raisul wasaarahana waa gooni midka wasiirka maaliyadana waa gooni marka codkaas ayaan jeclaysteen in la wadaago last week bay ahayd isbuucii la soo dhaafay laakiin se waxa uu qadarnayd maalinta farxadda Soomaalida ay qaadatay xurriyadda in waliba gobolada uu qooyay
وقوي يكون فرب ملك الصحرية دقاتها وماشي كله مركا ما أنت حرية دا أيبا إلى هيك سعادية إن أنا إذا نشر قرايو مركا إذا كنا سي شر قرايو عد كان هذا يعني دين دار يا دمنتنا ودرجة صندونا هدو جابين هاي مركا عدكو إن واحد ترى هذا ما مقلب الكرمة ويا رضا الله مركا الله للصعدة بسم الله السلام على رسول الله وبعد أمرك الله سبحانه وتعالى كون السلام يا كائن مهذبان يا نبكة يا وضع سبكة الصوصي الصي أنا شاري هذا مشكل سنتها يا كل واسك ظروفها يوايها عد كذا مقلسان أيوة في عنها ولا الحمد لله نو حمد ربنا وتعالى نور ويلي هذا مقرض رسوله تونا إلهي نقول نور يسي سبحانه وتعالى لبعتنا يسنا ويكبضا وكنا وقبلنا الحمد لله رب العالمين سارة هذا كسماري حسن على خيره وشاري دي ذا كم يدهن شري هنا يرانا كنا له شوبي شري كنا له شوبي شري أيه نصيب هو يا شيء هي قرار ربي وحقو قارين إنه نقض برا مستر كذا كسماري من صاحب نائبها رنتي وتبدأ نسنا قاني أنت لا طورتي ذلك نروي ما مركي كوبايد وهذا يمهدو فورميادان لغو قفتو أدوان كاميراها كردوان ستاكا دقالها لغاقا هادلي دافوس لغو قفتو إيو بدلا ميداها وصلا لغو قفتو ووصلا فورم ليلة هادو إساقونا كا دقالها لغا هادلا دافوس يكنوح لغا هادلا كريسيس كي أدوان كدباتو ينكو جرا مشاكل كا أيا ومكاميداها كي لغو قفتو سيقونا كسانا قولن وغو دم هادي dad badan oo isirkeen shirkado iyo wasiiro waxaan jeclahay maalintii hore ay ka qayb galeen kulanka maalintii ku xigtay arbaada galinkeedii hore talaadada waxay ka qayb galeen forumka subaxii subaxii kulanka arbaada ahayn waxay kulanka la qayb galeen prime minister ka dowladda dalka Norway la kulmeen kulan aad u fiican baa uga dhacay meesha iyada qaar far badan loogu ogolaaday in taageero si waan wax looga qabto shalay arbaadi khamiistii afwan waxay nagula joognaa hudheelka aadeen inay la kulmaan kole wasiiro wasiirka badaloolka iyo wasiiradaas ka mid yihiin ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo xajka aan jeclay dhowr shalay badan oo kale oo goos oo caalamiya way galeen intaas waxaa shalay dorad arbaadi jaalada soomaaliyeed oo dhalinyarada SSF Somali student foreign ardayda ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan ayaa kulan ka soo qaban qaabisay isaga wax ka aasaasay ragtoban ayaa ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ragii goor ee jaamacada galay ayaa ururka aasaasay xiliyan jaarahay inay labadii kunadii meelaha ahaydna wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu leader iyo gudoomiyaha
security kale caadiga ah ee wardiyaha ah washmanada caadiga ayaa joogay dhalinyarada Soomaalida iyo garaftigooda qaabato u train garaysan in badan ayaa security-yada ay ka shaqeeyaan baa joogay marka runtii qaab aad qurux badan ayaa meesha ka muuqday si loo ilaalinayo mana arag qof Soomaaliyeed oo hore nooga yimi cabdiwilaal gaas waa mar noo yimi isagoo prime minister ah ona isagoo madaxweynaha buturaan oo kale qof Soomaaliyeed sida loo dhaaliyo maana markin anigu waa markii koowaad labaatan ka sano joogay aan joogay aan qof Soomaaliyeed xaflad uu leeyahay oo siyaasi ah oo maamul goboleed ha noqoto rag musharaxiina mar waxaa qabtay farmaajo musharaxa oo warkiisii tayaka ka tirsanaa allahuna hasta saadaaliya ay la socdeen ameen caamiliyo odheer weyn buu ka qabtay ma tegin maamul goboleedyada iyo maamulada way qabtaan inta weygay ma tegin marar fara badan buu dhulkan ku qabtay kaaxitaana wacdi ay u yidhaahdeen kala maanan qeyb gelin laakiin runtii dowladdan hadda jirta waxaan u arkay inay xaq u leedahay maadaama aan xasana saaxiib ahayn prime ministerka qaab aan kole ku qanacsanahay ay u shaqeynayaan waxaa iga muuqatay haykal dowladeed iyo wax lagu niyaayiroodo taasaa keentay markaa inaan isagana ku maamuuso mar labaad dowladdana ku maamuuso maalintaas kolagta dheer buu meesha ka jeediyay kolay dhulka waa la soo geliyay adiga laftigaagu aan arkay qeyb kamid ood soo qaadatay delectorku wakaa u jeediyey hadal laftigaanimo badan ku jirto iyo hadal runtii aad iyo aad nin hadal yaqaan oo aad u hadli kara marka hadlayo un dhalinyarada laga bilaabo dee ula hadlayay in la midoobo oo dadku ay qaran u gudbaan oo qabiilka laga tago oo la isku tumo oo la isu baahan yahay oo shacab iyo dowlad iyo qurbajoog iyo daljoog la isu baahan yahay hadalkaasi taan buu ku saabsanaa maantas inaan saraano ismaaraqayno iyo inaan sawir la karo baan maanta jaansi helay shalay baan hotelku degan yahay u sheegay shalay ayaan sideedii subaxnimo tegay markuu soo baxay wiyi maxuu ugu nihow hotelko dhanna sidaas oo kale loo wardiinayay wardii adag baa saaraa 20 gaari oo bilaysa iyo kuwii dhalaadka ahaa dhalaadkaas isaga amnigiisa gaarka qaabilsanaa ayaa iyime waxuu igu yiri amigana shiriir baan halka hoose ku galayna sideedii maahaas ay ahayd 19:09 marka kasoo baxayna 19:09 shirkaan gelayna nasiiska kiisu gadgadayso noqo ardada dan bar isugu nimay meeshii waa iska quraac tagnay 12:00 maahaasan soo noqonay 12:00 barkii ka wadi maahaas iyime waxaan shaan soo xoogaa daqaaqa inaan la fadhiisto daqaaqaas adigu waxaan un daduco iyo talo gadiyo iyo ayaan isu dhaafsanay dalka laftigeeda waxaan ku dhigay wax heshiisyada aad geysaan marka waran wax heshiisa kuma degdegno wari heshiis flowing official maanaan gelin buu yiri sidaan uu waana iska ilaalina waxaana ku balan qaadayaa inaan heshiis aan caddayn oo sida kileera sida qoraxda oo caddayn inaanan gelin prime ministerka Ethiopia waxaan jeclaa inaan kuu sheego hogaarka adiga waxa weeye prime ministerka Ethiopia adunku masaalixiyadan ay kala leeyihiin soo tuuray waa noo yimay anigu u tegay marka hore inta noo imaan casumaadda waa u geeyay bal mar la soo booqdo anigu waxa marka wax gaar ah shir caalami aan ka qayb galo wax gaar ah si kaabaan wada hadal amniga guudii suulay si guud bay ahayd maanta noo yimay ruuxuu nimay how mantiqadan aynu ku noolahay geeska africa historigeeda iyo taariikhdeedina waynu bedelaynaa cidda ugu horeysa isugu necel waa inaga inaguna taariikhda iyo ma jira taariikh sida ku socon jiray ma jiray taariikhdu waynu bedelaynaa nabadgelyo aynu ka shaqeynaynaa wax isdhaafsi aynu ka shaqeynaynaa wada shaqeysi aynu ka shaqeynaynaa 100 milyan baan haynaa dad ah oo aan aqoon sida loo ganacsado hadda soomaali tiin waad ku fiican tihin dhinacaas xooyin oo soo qaado jigjigyaad sababo keena dalka hadda salaarka wuxuu xiran xabsiga dekada ka furan ayaad saameer walba ganacsi ka fureen haddaanu idiin fududayno wax badan baad kasii faa'iidaysaana kaale annagana dekedahan iska cidlada qiimada reerna dadkana faa'iidaysanay annagana wax naga siiya intaasu ninkaasi warmurtiyeed baa kasoo baxay warmurtiyeedkana intii uu noqday waxaa lagu bilaabay labada waxaa la ilaalinaya xornimada labada dal halkaasaa la gaarsiiyay marka wax warmurtiyeedka dhaafsiisan oo meesha laga wada hadlay ma jirin heshiiskana waxaa la yiraahdaa marka dowladda la geeyo xukuumadda ay ka naqaashaan dhanka daraaf gareeyo baarlamaanka la hordhigo kadib wuxuu saxeexo labadii qolo ay isu yimaadaan iyadoo labada qolo dad kale metelaya marka ay tawbiciyaan saxeexaan sidaa lagu isku dhaafsado heshiiska ee heshiisiriyada soomaalidii wixii uun isfahamka iyo warmurtiyeedkaasa qayro iyo waxaana waxaa wada wa mucaaradka
aan doonin dadka inay marba dhinac kale yimaadaan sida dabayshii dowladda ay ragaadiyaan. Taana ha loo ogaado. Waxaan idiin ballan qaaday oo cid kasta iyo wadaadadii reer Tawfiiq masjidka uu ka tirsanaan jiray aad iga gaadhsiistaan in aan dalka Soomaaliya intaan noolahay anigu joogo ee magacaygu maamulkaasi ku jiro inaan dalka Soomaaliya taaka kamida baddeeda iyo berigeeda iyo cirki meelaba aan la qaadan doonin. Bad iyo beritoonna intaa ku seexda iguna soo duceeya. Haddii aad wax ka duwan aragtaana adduna iyo aakhira igula xisaabtaba. Intaas uu ii sheegay waladigana sidoo kale asalaamu aleykum Suleekh maxamed abdullahi xaaji axmed baa la yidhahda walaal barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Beyde doctor Beyde wasiirka maaliyadda misna la kulanay sanad saacad aanu kariga la joogay su'aalo fara badan waydiinay ninkaas wax badan moono sheegay rajo badan buu galiyay dalka inaanu sharaftiisa iyo karaamadiisa kor u qaadno mooye marna waxaan soo dhigmayna inaan neecaysan buu insha Allah taala waxaanu ka shaqeynaynaa inta toogsiga ku jirno wadalkeena baryootamayo inaanu gub xor ahayn oo aynu gub ahayn oo aynu gunahay dalkeenu inuu isku filaado horta waxa muhiimka ah korontada iyo laydka iska bixiyay biyaha iyo waxaan ku lahaa ay shaqaalaha dowladda intaa kadib nin gurigiisa kadiisa laga bixinayaa ciddaa ka bixinaysa baadad inta oran karta iskaga bax marka gurigu waa dalku waa iib intayna waxaa iska bixinayaa gacanta toogsanayno marka taa waxaan ku dadaalayaa inaan ka baxno yidhi intaan joogo maantan taa ka baxo ciidanna waxaan qodobka labaadna waa inaan ciidan dalka u dhisno ciidamada ajnabiga iska saar inta ciidamada ajnabiga dalkeena la jooga iyadana xor ma lihin sharaf lama lihin labada qodob baan ku dadaalaynaa inaan hadafagu labada qodob ka qabto waan soconayaa waxaan doonayaa arrinta ciidanka miilkooda aan bixinaya qooda naga bixinayna dharkooda naga bixinayna gunooyinkooda naga bixinayna laakiin howlo kale iyo mashaariic kale ku saabsan ayaan doonayaa inaan magaalooyin waaweyn Oslo, Sweden, Denmark, Ingiriiska, London, Maraykanka kerada meelo badan u tago insha allah isagoona intaas iyana kaloode wuxuu iska faahfaahin abuu ka hadlay insha allahu tacaala dalka soomaaliya madanadii soo muqadis qoladaa waqooyiga joogtana wax kaanu kulaa kabintaa waanu kala hadalnay inaga ka nimi waqooyi kuni warnimayaho wax muqadisi koonfur iyo waqooyi toona ma jiraan waxaa kamid ka marka kitaabka qur-aanka laga tago waxaana muqadisa midnimo maraka maarma layni kala mumar wax kastaad ku qancasaan diyaar baan inahay aan goytaanka ka ahayn welcome marka dadkan shacabka u dad qowreysataaba waaraysa beenu sheegaysa isaga intaas ka sheegay markii shalay ayaad iyo tobankii ballantay la qaadayay wadooyinka hormaraha hoteelka dhan waa la xiday dictor beyo wasiirka maaliyadda saacad wasiir iyo nin kaloo abdixariin dhowr iyo abdixariin riyaado xagga xafiiska maaliyadda madaxa saasa u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waanu naqaan isaguna iyo raggii kale la socday gaari weyn oo toban qof qaada la saaray iyaga oo waasica oo dowladdu leedahay ra-iisul wasaarahana ku eeray madaxda lagu qaado weel kale horeysiiyey saddex booliisa iyo saddex booliisa saddexna wargashay saddexna kadib ka dambeysay markay dhaqaaqeen waxay u shiteen aarihii ay madaxda marka la kaxaynayo mootooyinkii iyo alaabtii marka runtii maamusaada qiimo badan bay dowladda ku qaabishay marka aan ugala hadlaya kulanka gaarka labadayada ilaa shan afar nin oo dharcada kuwa amniga ah waxaana NSST oo kale meesha ku jira wadanka iyo asirdoonka ah ayaa ilaalinayay way dul taagna marka telefoonka waa laga qaday bishaas tartib waxaan runtii si dadlixa war bisha dhulkaas dhigta lagu qalaaba la yidhahdaa baa la yidhiye nimankan iyagana waxay ismuujiyeen haddaba dadunidan ayay ogolaatay in muqashadooda runtii aada baa loo soo dhaweeyey aada baa loo maamusay status sara lagu qaabilay waku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu waanu kaa qaadnay adiga aniga iyo inta ku daawanaysaba salaanta waan ka qaadnay aad iyo aad dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa dhegeysigiina wacana waan idinkaga mahadcelinayaa intiina shaar garaysana waanu mahadcelinayaa wax yar baan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo runtii maanta waa maalin maamuus mudan lixiylaatanka juun keliya maaha caawa waxay soo galaysaa todobiylaatanka juun waa maalintii uu walaalaheen jabuuti ay xorriyadda qaateen wax fooda inagu soo haysaysa kowda luulyo maantana waxaa lagu jiraa lixiylaatanka juun waa maalmihii xorriyadda waa maalmo aada u qaaliya runtii aadna u xusida u mudan tahay in loo sare loo qaado oo la weynaysiiyo oo la muujiyo runtii yacni fideoyo aan idinla wadaagay waad aragteen oo dad taariikhdii hore ka sheekeynaya iyo odayaal soo joogay xilligii iyo dhibkii aynu soo marnay waxaad arkaysaa yacni xanuunka uu gumaysigu leeyahay waana sababta keentay dadkii waqtigaasi joogay ama lixdankii joogay inay noqdaan dad hal farah oo ulyadiirkeeda oo isku wada duuban oo aan iskala saarayn oo aan reer hebel iyo reer hebel toona aqoonin
oo hal meel cadawgooda uga soo wada jeestay kadibna iska kiciyay cadawgii ugu cuslaa adduunka ama ugu xoog weynaa isku duubniduna qiimahaas ay leedahay waxaad kaloo arkaysaa yacni dhibaatooyinkii dadka loo geysan jiray waxyar haddii aan ka soo qaato waxyaabihii aad idinka dhagaysanayseen ama aan idinla wadaago idinla sheergareeya haddu ka hor oo odayaashii ka warramayeen waad aragteen waxyaabaha qaarkooda taariikhiyan aniga igu soo gaadhay ama dad waaweyn ay iga sheekeeyeenna waxaa ka mid a dadka soomaalida marka la gumaysanayo yacni gumaysigu keliya maaha gaalkan cadi intuu ku yimi baa adiga dhibaato kuu geysanaya laakiinse waxyaabihii yacni caloosha kaa xanuunayso marka lagaaga sheekeeyo aada leedahay dad soomaaliyeed baa sidaa ku noolaa waxaa ka mid a koonfurt waxay leedahay webiyo talyaaniguna wuu ka xaasidsanaa ingiriiska runta marka laga hadlo ingiriiska waqooyiga markuu haystay dadka wuxuu ku odhan jiray yacni kibir in kor loo qaado in bahal yar intuu ku fadhiisto hareeraha laga geliyo udbo oo kor loogu qaado oo la xambaaro taa waxaa ka xumayd laakiinse koonfur waxay leedahay webiyo webiyada meelaha biyuhu ku faafaan ee qoyan iyo brijyada dad baa lagaga gudbi jiray oo la seexin jiray dhammaanteen waa wad ognahay mida hadda midaan ka sheekeynaya maaha waxaa dhacday marka maalinba yacni waxyaabihii dadka kiciya waxaa ka mid ahaa maalinba nimankii soomaalida ahaa ee brijka lagaga gudbeeyey ayaa naag talyaanihii ku dul soconaysay gaaladana waad aragteen weligeed waxay xidhaan dumarkoodu dee kaba ciribtoodu sida fartoo kale tahay oo dhaadheer ninkii soomaaliyeed iyada ku taagan bayda sigaar ku dul shidatay oo yacni ku kor sheekaysay oo meesha istaagtay baa ciribteed kabteeda baa mudday yacni qofku markasta haddaad ku dul soconaysa dee xanuun way leedahay mar walba laakiin sii kale xanuun badan tahay marka waxaa mudday kabtii markaasuu ninkii wuu xanuunsaday wuu nuxnuxsaday dhaqaaqii uu dhaqdhaqaaqay bay duushay oo webiga ku dhacday tirada dadka hadda ma xasuusto laakiin dadkii meeshaa joogay ee markii horeba silicsanaa ee lagu dul soconayay kaba bay ka wada dhigeen waa wada burburayeen yacni siday naagtaasi isagiina wuu dhacay iyadiina wuu la dhacday laakiin intii meesha joogtay o dhan way xasuuqeen gaaladii marka yacni waxyaabaha dadka soomaalida a kiciya iyadoo xaalka aan ku jirno oo waxaa dhibkaa ka damqanaynay oo s y l iyo maxaan ku irahdaa xisbiyadii soomaaliya usoo dagaalamay ay dhibka ka gilgisheen oo ay ka dagaalamayeen dad soomaaliya ayaa tiftifu ahaa gaalada iyo gumaysiga oo doonayay oo dabada ku watay gumaysi horta sinaba wax loo soo dhaweysta ma aha waana waxaa hadda horto maskaxiyanba hadda loo bedelay shalay haddii ay ahayd in toosna loo gumaysto oo dadka la rarto haddana waxaa loo bedelay in xabad inta layskugu dhiibo siday rabaan iyagu isku xasuuqaan haddana waxaa loo bedelay in maskaxda inta laga gumaysto ayagu ay isnecbaadaan oo aanay isla qabsan oo la kala faquuqo shalayna xabadba isla dhacayeen maantana way kala faquuqan yihiin halkan qaarkood dadka waxay igusoo qorayaan etoobia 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 waa cadowgeena etoobia waa naga badan tahay etoobia shalay berberaa loo diiday waxyaaba qaarkood waxaa fiican aanan isqaban karin marka aada isu keenayso berbera shalay haddii loo diiday iyo haddii boosaaso loo diidayba xaq baa loo leeyahay in loo diido sababtoo ah sharci umaysan soo marin d b wallna sharci umaysan soo marin imaraadna sharci umaysan soo marin etoobiyana sharci umaysan soo marin xaqna uma laha ay ku qaadato percentageka kasoo baxaya bad aan anaga iska leenahay in iyadu dhaqaale ku qaadato etoobiyana hadda warkan la sheegayo waa codsi ka yimi ra-iisul wasaarahan cusub codsiga ka yimina waa aan nabad u bedelno dagaalkii adduunka oo dhan ba maanta heshiinaya cid kasta oo hore dagaal uga dhexeyn jiray maanta way heshiinayaan iyagoo dhibaato ay soo kala dhex martay iyadoo oo og wax walba iyo dagaal walba hore u soo kala gaadhay iyada oo nabad lagu heshiisan yahay ayaad xuduudaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga adigaad goono u leedahay oo aad xaq u leedahay oo aad xuduudaada leedahay cidina kugusoo waxaad gudbi karin xilligani maaha xilligii xabadda waa laga weynaaday xilliga xabadda adduunka tiknolojiyad iyo casri iyo horumar ayuu mar walba kusii socdaa haddii shalay toole brijada layskaga gudbeeyey waa laga soo gudbay waa laysla dagaalamay xabadii hadda way dhamaatay xaggii kale wax loogu rogay etoobia soomaaliya jacayl uma qabto wanaagna kama dhexeeyo mana dooneyno maanta wil etoobiyaanaan galaas wada fadhinay runtii markaasaan waan markii ugu horeysay bay ahayd markaas waxaan ku ihi waan isweydiinay un xageed ka timi xageed ka timi suu yiri etoobiyan ka imisan suu yiri adugu xageed ka timi misan ku yiri soomaaliyan ka imi markaasuu yiri soomaaliya muqdisho tahay mise soomaaliya etoobia markaas waxaan ku yiri maxaad ka wadaa soomaaliya muqdisho tahay mise soomaaliya etoobia markaasuu yiri soomaalida waa ama waa soomaaliya etoobia ama waa soomaaliya muqdisho soomaali kale miyaa jirtana markaasa waxaan ku yiri soomaali waa soomaali soomaalina waxaa qof kasta oo ka yimi meesha ay soomaalidu ku nooshahay markaasuu yiri no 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 waa soomaali etoobi
Somali Somali Land Ethiopia buu yiraahdana Somali Land Ethiopia ex Somali Landi wuu isisiiyey maxaa ku raadada Soomaalidu ogaadeen dhulka la oranay wuu isisiiyey maxuu soo raabay Muqdisho Soomaali Muqdisho tahay buu yiri mise Somali Somali Land Ethiopia wallahi inuu sawax kale ugu dhin Somali Land Ethiopia mise Somali Ethiopia mise Somali Muqdisho saayntaanu furiyaan waxaan ku yiri wax Somali Ethiopia iyo Somali Somali Land iyo Somali Muqdisho la dhaho aad ka sheekeynayso wax jira ma hamana qaan baan ku yiri Soomaali baan hay Soomaaliyana ka imi meel kasta Soomaali digan tahay Soomaali iskale wiiga aamusay cabaarka bacdi ba qof walba waxa la qoray dalka uu ka yimi markaas waxaa la dhahay dalalkan intii galaaska ku jirtay intii wadane dadku ka kala yimaadeen oo yacni China Vietnam Japan Somalia Ethiopia Eritrea Kazakhstan wadan yar oo la dhaho oo Russia dirsla ba si khaldan baa ugu dhawaaqay laakin magac adag leh ba hal qof ba ka socday markaas waxa magaceedii baa la aqoonsan waayay markaas leeyahay ma taqaanaan wadamada dhan wadankii la qoonsan way wadanka yar buu ahaa waxa ku soo xigay Eritrea Eritrea dadka badankooda mar reer Afrika dadka way garanayaan laakiin ama Eshiyaankii dadana garanayeen baa jira Eritrea waxa ku taala Eritrea iyo wadanka kale oo Raashiya deriska la ah baa la garan waayay markaas inta soo booday hadda waa ka ilaahaa Soomaali Soomaali Land Ethiopia iyo Soomaali Ethiopia iyo Soomaali Muqdisho ka ilaahaa baa wuxuu yiri oo dadka ma yaqaanin Eritrea because way Ethiopia buu yiri marka asaga dantiisu horta Ethiopia waxay aaminsan yihiin iyagu inay yihiin boqortooyada Afrika wax walbana ay leeyihiin iyagu taana wax Soomaali ay ka yeelayso maaha waxana inaga inagu jirta cabsi ah in Ethiopia waxa rabta wadan walba inay qaadato Ethiopia horta naga ma aqli badna naga mana awood badna naga mana muqoonin karto xog waxba laguma kala qaadi karo Ethiopia iyadoo Afrikaan waligeed laga gumaysanin oo ahayd wadan boqortooya oo soo jireena oo ahayd boqorka Afrika ugu sareeya anaga wax yar xurriyad haysanay oo 10 milyan ka sii yar 8 milyan baan ka adkaanay oo adduunka dhan soo gurmanay mana nagu aqli dhaamaan hadii dadan qaar Ethiopian ah oo xaalad ah Soomaal garanayo hadii doonan oromaa ba jiro daawanaya deweelkooda wax iga ma gelin Ethiopia nagu ma aqli aha oo nagu ma garaad aha oo nagu ma fikir aha oo nagu ma siyaasad aha oo nagama horumarsana jaahilnimo adduunka boqol sano ka dambeeyaan ayagoo aan weligood dagaal ka dhicin oo gumaysi bay ku jiraan mid naskaxiyana iyo mid adduunka inay kaga dambeeyaan casriga iyo tiknoolajiyada ninka yar hadda qabsado iska furfurani xogaa waxa laga yaabaa inuu isleeyahay xadaarad samee wuuna aadna wuu u degdegayaa siyaasadda aad yacni ugama dhaadhacsana fudayd badanna wuu ku jiraa isaga oo shalay yimi oo aanan siyaasaddii fahmin oo aanan dalkii hoos u fiirin oo wixii u qornaa xitaa si fiican u dhuganin ayuu heshiis wuxuu la soo galay intaas oo dal Soomaaliya kaliya maaha Soomaaliyana heshiiskanu hadda la ordayo ma aha mid la leeyahay right now Ethiopia wax qaadataan badayada no way waxa yacni xoolaha aan anaga soo saarno iyo beerahayaga ma ka dhoofsan karnaa badiina idinkana kira ma naga qaadanaysaan waa one way oo la fahmi karayo oo sharciya oo baarlamaan maraya oo wasiirro maraya oo cid walba maraya hadii marka lagu heshiiyo lacagta ay doonayaan in lagaga kireeyo waxa ay doonayaan inay ka dhoofiyaan dadka ka shaqeynaya inay noqdaan Soomaali shuruudo badan ayaa jiri doona haday taasi dhacdo anaga badalkooda shalay inta tagna investment ugu sameyno oo Kenya inta tagna investment ugu sameyno oo dadkeenu ay ka ganacsanayaan marka iyagu inay noo soo ganacsi tagaan waa xadaarad iyo horumar ee ma aha anaga nala qabsanaya iyo anaga nala qaadanaya iyo badbaana laga bixiyo iyo dhinaca xunka inaad wax ka fiirisaan waa laga qurux badan yahay mar walba xaga fiican markasta wax ka fiiri adduunkuna wuu horumaray xilligii dagaalka lama joogo maantana ma dhihi karno Soomaaliya intay ciidan arursato ayay maxaan ku rada waqooyi galbeed gobolka waqooyi galbeed ama gobolka ugaadeen iyo xoog bay ku soo dhicinaysaa maxsuurta gelaya marnaba ma aha siyaasad iyo wadahadal waxa dastuurka Ethiopia ku qoran hadii ogaadin ay tirahdo anaga waan idinka goonay xor bay u yihiin waana waxay kaga faa'iideysan karaa ayadan xabada dhicin iyadan cid la dilin iyagaan waxba la dhibaataynin hadii xabad wax lagu soo qaadayo yacni shalay xabada waan kaga adkayn 77 waan ka awood badnayn maanaan baqayn ma gabanaynin ciidan waan haysanay yacni ciidankeenu wuu noo tababarnaa waan ka adkayn laakiin adkaankeena maxay tartay gaali islaamba waa soo hiiliyeen maanta maxaa diidaya marka gaali islaam bayna soo hiilinayaan hadda istiraado xog baan wax isaga celinaya xog marna wax la iskaga miciliyo adduunku siyaasad iyo sharci iyo kala dambeyn ayuu maanta ku socdaa ee qararac iyo xabad iyo dhiig daadanaya waxba laguma soo hoyn karo cadowgaaga adigu oo ogna cadowgaaga yahay oo iska ilaalinaya
oo ilis kaga fiirinaya isha kalena wixii aad kaga faa'iideysan karto oo dana ay kugu jirto inaad ka qaadato wax dhibaato ah ma laha anaga waan ognahay yani cid afrika isla degta oo iskaga cabsan ethiopia iyo somaliya ma jirto inay heshiyaan wax weyn kuma jabna way iyagana waan leenay iyaguna weyn laayeen waa la istila waana la heshiyaa afrika oo dhana inay heshiiso maanta wax yani ku jaban ma laha oo aan wanaag laga gaarayo ahayn waxa dunida naga reebay oo wadan kasto afrika ah oo u baabacsan yahay isu dilayo baqtiga u cunayaan oo beeluhu ugu dhacaya rafaadka ugu wacan isu haystaan xogaa caqligoodu ma shaqeynayo because anaga ka adag anaga ka badan anaga ka awood wax aad adduunka ma ka shaqeyso wax la yiraahdo anaga ka adag anaga ka awood dadku isma yihiin waana isku awood ilaahay baana wada karaameeyey makhluuqa ilaahay markuu adduunkan soo saaray walaqad karamnaa bani aadama ilaahay baa quraankiisa ku leh marka bani aadamka ilaahay baa karaameeyey haddaad tiraad bani aadam ilaahay karaameeyey waan ka sarreeya waan ka badanahay waan ka xoogweynahay waan ka qabaylsanahay waan ka kanaysanahay adigunbaa naftaada been u sheegay oo ishalaajinaya mooyaane wax wanaaga kama helaysid faa'iidana marnaba kama gaadhaysid marka haddii la yiri wixii shalay toole halaabay hadda aan saxno anagoonan ciidina cidda kale aysan ku xadgudbaynin xuduuduhuna ay muqadas yihiin yani waa wax la soo dhaweyn karo wadankuna sharci buu leeyahay shacabkuna ishu ku hayaa baarlamaanka shacabka matalayana way joogaan intaasoo wasiiradood baa jooga wax madaxweynaha ka go'ay wax ra-iisul wasaaraha ka go'atoona maaha marka qeyladan baase wada joojiya iyo waana la qaadanayaa iyo waxaana dhacaya iyo waxaanaba halkeenaya umbad kuwaalateen waana runtiina waa suxun wax sheega dadka inta badan dhinaca xun wax ka fiiriya u fiirso hadday soomaaliya maanta wax ka dhacaan dadka waxaan sheegayaa wanaagu u muuqdo iyo qofkii isagoo wanaagiyo xumiba kala garanay waxa xun loo sheegayo run moodayo haddaan idiin sheegayaa haddii aad aragtaan inay soomaaliya wax ka dhaceen dhib kasta oo ka dhaca soomaaliya markuu dhibkaasi dhaco wuxuu doonayaa ha noqdo siyaasad caalam oo soo kororay ha noqoto arrimahooso soomaaliya ka raaci ha noqoto siyaasad la isku hayo ha noqoto ilaa intaa waa la isqabanayaa waxaad fiirisaa dadka kasoo horkajeeda dadka buunbuuninaya dadka waaweyneynaya waa dad nooceeya qof waliba wuxuu taraa loo tirinaya shalay maxay ahaan jireen qaabkee bay u fikri jireen marka waxaa la yidhi maahmaah yar baan rabaa inaan idiin sheege ninba inay si kale u dhacdana waa laga yaabaa laakiinse sidan ay ku qurux badan tahay nin baa indhala ah markaasaa waxa la yiri indhaha waa lagu fiiqayaa laakiin ha lagu fiiqee awooddaada aragtiyeed hal ilbiriqsi kama badna hal mar baad arkaysaa hal shay baadna arkaysaae markaas waxa aad aragto umbad ku ekaanaysa yacni waxdama ma arkaysid ilbiriqsigaas jaaniskii soo hormaray ee u arkay wuxuu noqday bakaylu noqday ninkii intii noloshiisa ka dambeysay maalinta haddii wax looga sheekeeyo wuxuu yidhahdaa waxaa looga sheekeynayaa guri qurux badan bakayle see ka yahay qof baa noocaya noocaas bakayle see ka yahay waxan iyo waxan dhayman iyo dahab bakayle see ka yahay waayo wax kale muusan arkin intii keliya indhaha loo jeexay ilbiriqsiga ahayd bakaylu arkay libaax baa sidanaho bakayle see ka yahay awrka geela bakayle see ka yahay waa gartiisa loo yaab ma laha waayo halkii waqti oo wax arkay buu bakaylo arkay wax walba marka inuu mathaalkiisa bakaylo kusoo qaado cerka haddii looga sheekeeyo bakaylo seeka yahay buu ku leeyahay marka sidii ninkii halka mar indhaha loo fiiqay oo maxaanku yidhaahdaa bakaylaha arkay ishaas dadkii ku arkay waxyaabaha qaarkood ee ah bakaylo seeka yahay waanu garanayna jeedada meeshaan u socdo wadila fahmaysan baan u malaynaya hadalka haddaan idiin sii balbalaadiyana dadkii ku caan baxay qalbi dhagax baa la dhiibay yaa sheekadaas dadkii ku caan baxayo waxaan idin leeyahay ninkii kama duwan idin halka mar inta indhaha loo fiiqay bakaylaha ku arkay ee wax walba yiri bakaylo see ka yahay bakaylo see ka yahay bakaylo see ka yahay 100 maxbuus baa lasoo daayay bakaylo see ka yahay baa taagantiin 100 maxbuus baa 200 oo kala laga soo daayay India bakaylo seekaya 200 baxaa ka soo baxay qalbi dhagax baa la dhiib marka sheekadiinaasi kale hadda way gabagabowday laakiinse wax walba aad sheegtaan bad baa la dhiibay hadda sheekadii maraysa shal qalbi dhagax baa la dhiibay bad baa la dhiibay bad lama dhiibin qalbi dhagax hadii la dhiibay idinka dhiibay hadii qalbi dhagax ay dawladda dhiibaysana 1000 qalbi dhagax bay soo deysay 1000 qalbi dhagax iyo halka qalbi dhagax xabsi guriga ku jirana
kunkaas rafaadsanaaye xabsiyada ku dhimanayay dhagxanta kor saarnaayeen ee Liibiya lagu silcinayay ayaa maxan ku raadaa xaq mudan in la soo daayo albadeegaxna idinka uun baa dhiibay idinka uun baan haddana ka sheekeynayay oo si aad ugu wardidaan sida ninkaasi bakaylaha halkan mar arkay ee haddii looga sheekeeyo buur looga sheekeeyo odhanaya buurtu bakaylo say ka tahay marka sheekadaas aad ku dhigteen waa la idinka fajiyay horta waana la idinku fahmay mar labaadba waxaad rabtaa inaad tirahdaan badi waa bakaylaha booskiisii gelisaan bad la iibiyeynaya ma jirto bad la dhiibayaana ma jirto bad guureysaana ma jirto bad cid qaadanaysaana ma jirto haddii ay beerahoodaas iyo maadaama ay hal webi leeyihiin oo ay beero leeyihiin ay wixii uga soo go-ah tikadeeda ka dhoofsanayaan oo ay nagu siinayaan maalgelin iyo lacag oo ay leeyihiin si aanu u dhoofsano yacni dadka qaar waxaad arkaysaa ku odhanaya way naga tiro badan hadday kaa tiro badan yihiin micnaheedu maaha inay kugu soo duulayaan hadday cid ku duulayaan Jabuutiba badbay ka karaysay may ku duulaan oo ka qaataan badda maya cidna cid hadda kuma duulayso adduunkana sharci baa kala haga badda haddii laga kireeyana dadkeena ka shaqaynaya shaqaale la-aan dadkan tahriibka ku dhammaaday baddeena ayay ka helayaan shaqo dhinacna iyagiiba haddii ay helaan lacag qaar waxay ku leeyihiin oo xagee Ethiopia lacagta ka keenaysa ay badda ku kureysanayso iyadii baa gaajo ahay de waxa adduunka xadaaradu u baahan yahay waxay soo saartaa day dhoofisaso lacagii ka soo xiroon mayso hadduu adduunku kala socdo oo dhaqaale la helo oo wax walba suuq loo helo oo la suuq geeyo dhaqaaluhu isagaa mar walba iska imanaya haddii adigu aad dheregto oo Ethiopia gaajoonayso ama Kenya gaajoonayso ama Afrikada kale gaajoonaysana ogow adiga dheregta aad dhergeysa wax badan kuuma tarayso waayo dad gaajoonaya kenyaba markii aynu inagu rafaadsanayno kusoo qaxayna walow inagoona dad xadaarad la ahayno aynu wax kor u qaadaynay laakiin ogow dadkan gaajoonayo baahanaya adiga hadda tirada aniga keliya dhaqaalahay kala soo baxay aniga keliya isku koobaya aniga cidna yacni wax ka iibsanaya ila suuq baa loo baahan yahay hadda tirado afartii dowladeed ugu xeersanaan cadow baan ka dhiganayaa beri baanu islaynay weligeyna cadowgaasaanu ahaanaynaa hadday cid wax ka iibsanaysa male adigu waad xirxiran tahay hadday muskuu soo gooyo hadduu canba kuu soo gooyo hadday sinsin kuu soo goodo hadday wax kale kusoo xagaad geynaysa hadda suuq bay u baahan yihin wixii soo maaha iyagana bad ma haysano laakiin waxaa suuq uga furmayaa badaheena oo laga dhoofinayaa oo magaceena ku kordhaya dadkeenana shaqay ku helayaa xadaarada fahma caqligana fura dadkeenu xadaarada fahma caqligana fag kala furo marka aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa mar kale iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idin hambalaynayaa dadka soomaaliyeed ee walaalahayga Jabuuti 27-ka caawa soo geli doonta aad baan ugu hambalaynayaa hambalyo hordhaca 26-kii Juun oo maantaana aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa dhammaan taariikh yaro kale idinka ilaawaan rabaa inaan idinka dabageeyo before aanan ka bixin waxaan rabaa in badan inaan ka idhaahdo xorriyadda ka idhaahdo ama taariikh badan inaan dib u raaco laakiin wax badan ma soo diyaarin maadaama cod dheerna uu ii yaalay maan rabin inaan aad ugu daaho wax kaliya aan rabaa inaan idin sheego dad u cadeeyo qaarkood aan dadkan waxba baarin weeye oo taariikhda raadin oo wixii loo sheego lagu shubtana iska qaata hadal horta noqoto weel maran oo kelmad allaale kelmadii lagu ridaba qaadanaya dhibkeeda ay leedahay adigeena ku waxyeelaynaysaa runtii inaad waxbaa isku day waxaa in badan dadka waqooyiga ku nool qaar ka mid ah waqooyi dad badan baa ku nool umada dhan yacni soomaali sabab badan tahay waqooyi iyo koonfur ilaahay baa u kala qeybiyey dadka waqooyiga ku nool qaarkooda waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya calankii ugu horeeyay ee laga taago Hargeysa laga taagay lagama taagin Muqdisho laga taagay kontoniyo dhowrkii baana laga taagay iyadoo weligaba suu joogo ayaana laga taagay marka xurriyadana hadday noqoto dagaalkeeda waqooyi koonfurba way ka qayb galeen laakiin dadkii ugu badnaa SYLaha ama Somali Youth League SYLaha ama Somali Youth Club ee ahaa dhalinyarada naadiga xamar ama ahaa may Somali Youth Club HYC baa loo oran jiray ha Somali munay Xamar Youth Club ee HYC dhalinyarada naadiga xamar oo markii dambe isku bedeshay SYL ama dhalinyarada Somali Youth League dad konfur ka soo wada jeeda bay ahaayeen marka waxyaabaha la inagu qafilay dadkiinan la yare waalay waxaan maqlay gabdho yar yar oo ku hadaaqaya laascaanood waa Soomaaliland dadka ku noolina waa qaxooti dadkaas harjaka sugeysaan marka
gurmad bay u baahan yihiin degdeg ah in gurmad loo diro u baahan yihiin in waxa lagu shubay laga format gareeyo oo taariikh sax ah loo geeyay bay u baahan yihiin waayo waa dad taariikhdoodii hore oo dhan la duugay oo la aasay oo dibkii hore uu ingiriis ugu geystay iyo dadkii inaga horeeyay ee maxaa ku raadaa weeyashayeen ha qaar koodna ay nool yihiin ay mareen oo konfur iyo qoyba laha ay soo mareen waa la daboolay waa la aasay quburahan ay maalin walba tagaan kuwan xeeraamiinta ah musabbixii iyo lafacaahi quburahan ay tagaan ay soo faqaan ayay qayb ka tahay in taariikhdi hore ee Soomaaliyeed lagaga duugay la yaab ma laha dadka noocaasihi wa dadka maanta ku fakaraya in wqooyiga dadka u dhashay goboladooda in meesha waa Soomaaliland dadku iyaga ku yimid in iyaga ku yimi in way soo qaxeen bay ku leeyeen xaq ka soo qaxeen wallahi billahi marka qaarkood adiga marka u fiirsida dadka hadalkooda aad badu la yaabaysa marka aqaligu inuu si fiican u shaqeeyaa fiican wallahi runta marka aan idin kala hadlo dadka waqooyiga u dhashay qaar badan wax fahamsan baa jira qaar badan aadi aad qof calanka Soomaaliland uu saaran yahay halka wax ugu soo qor wax xikmad leh mooday inuu ka hadlay laakiin wax macquul ah bay galama hadlin runtii marka runta marka la idin sheego dadku waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo loo gargaaro oo xaqiiqada loo sheego oo sida wax u dhaceen loo sheego xurriyada anaga keenay anaga la guurnay bay ku leeyihiin dhulka Soomaaliland baa iska leh dadka qaxootiga ku yimid ha ka qaxaan bay ku leeyihiin bal waxaa soo kale xaqiiqad uu lagu arkay marka walaahi runta marka laga hadlo waan u naxaa mararka qaarkood dadka ilmaha ah 91 wixii ka dambeeyay dhashay adduunyo aanan war ahayn taariikhdoodii oo dhan hargeysa adiga xoreeyay miya hargeysa dadka Soomaaliya degan ee waqooyi degan ayaa xoreeyay maxaa ku raadaa dadkii aad ku si awowayaasheeni waqooyi u dhashay dadkii ay ku sideen saraha iyo udbaha la isku xulay oo sida slaanka loogu xambaarayay ba maanta waxaa ku haysaan ingiriis waa walaalka iyo ingiriis waa sidan ingiriis ba soomaali nooga fiican ingiriis ba sidan waxaa la idin sheegay weeyaan in maxaa kore sodonkii sano ee baaba iyo burburka lagu jiray taana waa laga soo noqonayaa insha allah soomaaliyana waa mid waxay hadaan ku soo ururiyo waxay ugu dambeyd waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hambal iyo dadka soomaaliyeed waa isku mid helba wada dhashay iyo hayb qoreyno nahay ee dadka sunta ku dhaxabuuraya ee siyaasiyiinta ah ayaa kursigooda ilaashanaya ee aan dadka u naxaynin ee aanan cidna ka naxaynin laakiin iyaga maanta tooda un raba inay fiirsadaan reality-ga maanta Hargeysa ka jirta aniga Hargeysa waa caasimadeedii labaad dadkaygu waa ku nool dhibaatada ka jirta I know waan la socdaa qaada kama iibsan kareys qaada maanta lacagta laanka ah kuma iibsan kareys muqdisho 2013kii iyo wixii ka horeeyayba waxa lagu kala iibsan jiray dollar waxa hadda lacagta la isugu soo rakibay oo 15,000 iyo 15,000 la isugu soo xiray oo hal warqad looga dhigay waxa la rabaa in bal lacagtan dollarka ah lagu dirayo moobilada ee dadkii waashay in hawada laga saaro Hargeysa marka sidaas si lamida waxa lagu isticmaalay saadka oo qofkii qada iibsanay kibiye iibsanay kisharab iibsanay muqdishana waa saas si lamida ee EFC plus ba xagana ka shaqeysa xagana waxa ka shaqeysa saad ba ka shaqeysa moobilka aan ba dollarka la isugu diraa dollarkii moobilka la isugu diray maanta Hargeysa waxa leeyahay $100 ka yar ma diri kartid xagu keenay qofka $100 xagee ka keenaysa maamada yaanyada iibisa ee suuqa fadhida ee dukaanka yar ninka haysta xagu ka keenay qof maanta qada doonayo inuu hotel ka iibsado Hargeysa ma awoodi karayo yani inuu $100 diro lacagtii maxaan ku yiraahdaa laanka ahayn electronic maaha oo mobile-ka lagu mashuban karayo si aad u heshaana way adag tahay waxyaabahaas oo dhan waxa sababay sixir bararka cirka ku taaga waxa weeyaan waa waalida iyo maskax wareerka nimankan hoggaaminaya ee shafka u garaacanaya ee ku haya anaga ayaa faa'iido iyo khayr idin soo wadna laakiin wax khayro ay dadka u hayaan ma jirto wax wanaag ay dadkaasi u hayaan ma jirto danta guud in la isugu yimaado ayaa wanaagsan dadka Soomaaliyeed waa mid dantooda inay ka wada tashtaan ayaa loo baahan yahay dantooda inay ka wada tashtaan ayaa loo baahan yahay inay isku yimaadaan inay wanaagooda ka wada hadlaan yacni sidii hadda bakaylihii aan ka sheekeynayay oo kale ma aha inaad tirahdo bakayle seekaya bari baa dad layga laayay wax yacni lagu sii taagnaada maaha cid walba maanta way heshiinaysaa wax heshiiska wanaagsanna ma jiro waxaad heshiisku weydeena dagaalna kuma helaysid xumaanna kuma helaysid
فقوقنا كمه ليسيد وحكل أنه كمه ليسيد دريالة تيجا ما أنت واحد هاي دولة الصومالية خير الله السيو سياسة دو قبودها رون تمر كان ذكر الله الله دتك أرجس تشوغان الله الله يكو برع تشوغان الله الله يكو برم تشوغان الله الله ملو البكو تشوغان الله الله يا دولة الصومالية سياسة دو قبودها فرو والبا يعني فري الصومالية يهود الصومالية يوح والبا وحلق مقدشو هل كاس يصاوا ضمريان دولة إنجلترا ولا كلنت دولة الصومالية وحاتر الصومالية هل دولة بيلاد هاي اتكلنا لما كل مكرتين إمارات واتادو ويدم ده الفيسي واتي الله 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 إمارات واتو حتى قرحيسي لقوري إن قرحيسي مركو لقوري هبدا وحو بريا يا إيتوبيا ولي سومالي إليه الشيسي باي وحو ربين مركا القسكة دح بلعب لكن واحد عاية ماها إن إمارات مركا وحو لعاكو بحيا يسوق مركو ربين عدق الصو إنو الدقال كدعو سوماليا إنو داد اسكو صوفيو لكن هادا يعني درسنا ووي سومالي لانو يرهد العاك قاد وايو مقدشة بلقى عيرد محو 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 هذا دول العكس محو كفائدة يا وين صعب ماشي الدنيا يقول شرطة أو دادس كدر يا أو دادس كلا ينيا ما أنا وسور توبي سو إمارات وقصحرن طاي نين كان هذا أبي توبي الله دورتي رزل سعرها إذا كان وادين كأجا برلمان كسوي حقوقه رقود بدائي ما ملقو بلدي ذي إنه فدرال كان مياد أقشين إن الصومالي جون جون ولا كل من وما يبير هذي مركز هلا كل مننا هنا سود وسيننا ما ملقو بلدي ذا Somalia Somalia laan maamulka goboleedyada ay ka mid tahay marka dadku waxa fiican si xaqooq ah oo siman oo sharci ah inna lagu xad gudbeynin inna la dhibaateynaynin cidna aysan cid kale lahayn waan ka adkahay qof walba isagoo jawi degan ku nool war adigoo nabad galiyo heli karaya oo si degan wax ku heli karaya ina tirahdo waxbaan dilaya iyo waxbaan ka adkahay iyo waxbaan xasuuqaya iyo waxbaan la aasaya xasuuqiya aaskum yaanu hayn kanan hafriila ta ka sac ka dacweyno in leenahay dad baan leenahay hadana aniga ku dooday dad baan leenaya de waxaan aqli qaadan karin weeyaan marka hadii hore wax u dhinteen kuwa ilaahay waqtigu uu idmay iyo gacanti uu ku idmay inay ku dhimtaan bay ku dhinteen weena dhinteen mana soo noqonayaan wax walba hadaad akhrido naciibku waxme mooye waxba ma wanaajiyo qofku haduu ku naciib yahay jacayl ugu abaal guddo xumaantiisu way buraysaa jeclaanta aad jeclaatay baa ka adag marka dadka soomaaliyeed waa dad walaala ah wixii virus faafinaya horta ayaga inaan blogo ayaan ugu tala galay ba waayo wax ay qaadanayaan ma jirto wax ka dhaadacayaan ma jirto marka dadan inaad wax dhageysato u soo galin page-kayga blog ba kugu filan before waxaan sirin jiray at least dadkan xogaa ma laha aqli celin ba u baahan yihiin laakiin sadad dhagax iska soo dhigto dhiga waaweyn soo taagto inaan ku blogo mooyaan wax kale to haday naga dhixiya ma jiraan dantaadan ka hadlaya adigana wad caytamaysa marka isku meelba ma mari karnay maxaan isku sheegayna marka qof allaaliyo qofkii adraalkaas igu soo qoro aniga inaan blog ayaan balan ku qaaday from today of dambe oo bentiisi caydiisi cararaqdiisa loo dul qaadan karaya ma jiro marka dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah waa dad walaala waa dad aan kala maarmin waa dad isdhaalay waa dad isku mid ah waa dad isku yaani wax walba wadaaga qof kastaba isagoo xurriyad u nool isagoo xaqiisa helaya isagoo ciidiisi ku nool isagana cidna dhibeynin isagana cidna dhibeynin ayaa la wada noolaan karaya waxbaan khasab ku qabsanaya waxbaan kanaynaya waxbaan xoreynaya mujahid baan ahay cid baan dilay cid baan laga dilay waxbaan dilay there's nothing wax yaani kasoo baxaya ma jiraan marka dadka qoyo ku noolow dadka qoyo ku nool inaas ku qaado waa qalad inta yar suntu ku buufsan tahay sheegaya suntaas way idin ka dhamaanaysa waxaana idin ka dhameynaya dan waayo markay muuse biixi danta urun sheegto jilbaha dhigto asaga khasa muqdisho uga soo degaya wallahi isagoo barta ka duran marka sad idinkuna daba galeysaan de was kaga daba sujuudaan leeyne walaa inuu muqdisho ka soo degayo isagoo aanan cid u yeeranin ayaan balan idinka qaadaya waayo wado u furan imaanta ma jirto walaa Ethiopia aan shilin siinaynin walaa ingiriiska si Ethiopia da saa loogu qaatay imaaraadna walba muqdisho meel walba rafaad iyo wuxuu ka dhixwadayo inuu dadka isku duro dadka qarxiyo iyo inay Soomaaliya deganayaan shidaal kale la soo bixin there's no way maanta Soomaaliland ku caawinayo dadkii shaqaalay ka wada cayriyay oo uu ku haystay xaq darrada iyo maxan ku rada sharci darrada taasina way soo xirantay yaani dhaqaale badan ba ka soo xiroon jiray laakiin si waa bankrupt ba haddii taagan tahay marka bankruptigaasi muxuu sababaya inuu jilbaha soo dhigto muuse biixi oo kibirkiisan ka hadalkiisan taagi uu meel cid ah ku soo gabagabo muqdishuna imanaya markaasana wada sheekaysan doona ilmo muuse biixi inta ka horeysa salaama